kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii Eritrea lagu soo toobaray oo dhoolatus military ku sameeyey magaalada Muqdisho; Cabdixaamid Shakuur iyo Cashiq Maxamuud oo quus taagan; madaxweyne farmaajo garab iyo gaashaan ka helay 3 maamul goboleed; in ka badan 4 dowladood; iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. aynu ku bilaawne madaxweyne farmaajo iyo arrintiisan gudagelin, ciidankii Eritrea ayaa waxa ay dhoolatus military ku sameeyeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea oo dhowaan dib ugu soo laabtay kuna xariisnaa xerada xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhoolatus weyn ku sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, taasoo qalqal gelisay cadowga dibadda ee Soomaaliya iyo kuwa gudaha. islamarkaana ciidamadan oo wata hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa si weyn loogu arkayay waddada warshadaha, waddada 30-ka ilaa iyo waddada gasha madaxtooyada ee ka timaada isgoyska Faransa ee magaalada Muqdisho. ciidamadanna ayaa sidoo kale waxay wataan dabaabaad gaashaaman oo dowladda Qatar ay u deeqday Soomaaliya, islamarkaana tababarkooda iyo maalgelintooda bixisay dowladda Qatar si ciidamo awood leh dowladda Soomaaliya ay u hesho. ilaa 3,000 oo askari ayay ahaayeen ciidamada dhoolatuska military ku sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo soo bandhigayay tababarkii yarkii sareeyey 3 sano iyo dheeraad ee ku soo qaateen gudaha dalka Eritrea xilli cadowga Soomaaliyeedna ay quus ka muujinayaan ciidamada horta leh ee Soomaaliya ay helayso, iyagoo sheegaya in dhibaato weyn taasi ay ku tahay. si guud marka la fiiriyo, Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigtay 5 sano ee madaxweyne farmaajo in ka badan 15,000 oo askari, kuwaasoo wax weyn ka bedelay hannaanka dhismaha ciidanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo ciidamadii Soomaaliya ay haysan jirtay oo awood ahaan aad u hooseeyay, balse 5 sano ee ugu dambeysay kor ay soo kacday awoodda ciidamada Soomaaliya, sida ay qoreenba wargeysyada iyo jaraa'idada ka faallooda arrimaha ciidamada ee wadamada caalamka. ciidankan Eritrea laga keenay ee tababar ku soo qaatay waddankaasi ayaa isugu jira ciidamo military oo dhulka dagaalamaya iyo kuwa badda ka dagaalamaya, kuwaas oo wata takhasus aad halkiis u sarreeya, islamarkaana 3 sano iyo dheeraad tababar ku qaadanayay buuraha, meelaha lama degaanka ah, badda iyo deegaanada kale ee magaalooyinka ee dalka Eritrea. arrintan waxay farxad gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna oo sii xoogeysanaysa, waxayna cabsi weyn ku abuureysaa dadka shaqeynaya qallaasiyaha iyo dowlad la'aanta Soomaaliya iyo cadowga dibadda, gaar ahaan kuwa deriska oo ka naxsan ciidamada horka leh ee Soomaaliya ay helayso, iyagoo sheegaya in awood military oo Soomaaliya ay yeelato ay sabab ka dhigan tahay in Soomaaliya ay awood ku qabsan karto guud ahaan gobolka Geeska Afrika. dowladda madaxweyne farmaajo waxaa si weyn loogu bogaadiyaa doorka ay siisay ciidamada qalabka sida ee dalkeenna Soomaaliya, iyo muhiimadda koowaad oo madaxweyne farmaajo uu ka dhigay yagleelidda ciidan awood leh oo qarankan ugu faani karo kana hortegi kara weerarada cadowga ee gudaha iyo dibadda, iyo in Soomaaliya ay leedahay ciidan maanta ay ku faanayso geesiyaal ah, kuwaasoo xitaa u gurmada dalalka deriska la ah marka weeraro gudahooda laga geysto, taasi oo mar kale muujinaysa inay soo laabteen cududdii, tiirkii iyo awooddii geesiyaashii Afrika. libaaxyada Afrika ayaa markan u muuqanaya in galaangalkooda iyo sidoo kale awooddooda dib ay u soo laabanayso, islamarkaana dowladaha Turkiya iyo Qatar Soomaaliya ay ka taageerayaan xagga militariga si dalkan awood ahaan u kaco, maadaama dal aan ciidan lahayn uusan jiri karin. madaxweyne farmaajo taas ku baraarugsan ayaana qaaday tallaabo ah in muhiimadda koowaad la siiyo ciidamada, midda labaad la siiyo ciidamada, islamarkaana ta saddexaad la siiyo ciidamada, si dalkeenna u yeesho cudud ciidan oo ugu faani karo cadowgan ugu hareereysanna cabsi gelin kara. ciidamadanna laga keenay Eritreana waxa ay mar kale muujiyeen awoodda ay qabaan iyo tababarka ay heesaan, iyagoo ka yaabiyey cadowga Soomaaliya quusna geliyey. dhinaca kalena, Cabdixaamid Shakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quus taagan xilli madaxweyne farmaajo garab iyo gaashaan uu ka helay 3 maamul goboleed iyo in ka badan 4 dowladood oo caalamka ah. siyaasiyiinta Cabdixaamid Shakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud
oo sanadkan ka mid ah mashruucyada dalka madaxweynnimada ee Soomaaliya ayaa qoys ka muujinaya hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa waxay qabaan in ay iska caddahay dib u soo laabashada farmaajo isla markaana ay si weyn u dhalisan yihiin habka iyo hanaanka ay ku socdaan iyo xildhibaanada ay hadal soo doortay oo inta badan gacanta ugu jiro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo oo markale rajaynaya in dib ugu soo laabto kursiga villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan cashaqe laga soo xigtay tartan furan oo madaxweynenimaa ma geli karno sababtoo ah farmaajo iska caddahay inuu soo laabanayo boqolkiiba 89 xildhibaan la doortay la iyo iminka isaga ayay gacanta ugu jiraan mana sahlana in si fudud xildhibaanadaas lagu soo jiito ayaa laga soo xigtay cabdiraxmaan casheeq oo si kulul uga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka quus weyna ka muujiyey doorashada madaxweynenimo ee soomaaliya goor horena iska wareejiyey dhibcaha doorashada iyagoo guusha u saaray farmaajo mar kalena u rajeeyay dalkan dib ugu soo laabto. dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa garab iyo gaashaan weyn ka helay 3 maamul goboleed kuwaas oo kala ah galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo saddexdoodaba isbay siyaasad la sameysay madaxweyne farmaajo una ballan qaaday in isaga ay dhisayaan xildhibaanada ka imaanaya 3 maamul goboleedna gacanta loo gelin doono maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si mar kale hogaaminta dalkan soomaaliya ugu soo laabto taasoo guul weyn u ah dowladnimada soomaaliya in farmaajo mar kale ku guuleyso xilka madaxweynenimo ee soomaaliya. arrintan waxa ay cabsigelin weyn ay ku noqonaysaa dowladaha iyo sidoo kale maamulgoboleed kaleete ee ka soo horjeeda farmaajo iyo fikirkiisa kuwaas oo diidan in markale ugu soo laabto kursiga villa Soomaaliya. hase yeeshee 3 dowlad goboleed ee taageerada uu ka helay farmaajo waxa ay markale ka dhigan tahay inuu heeso cudud uu ku faani karo farmaajo una sahli karta in si fudud ugu soo laabto kursiga villa Soomaaliya. doorashada Soomaaliya hadda waxa ay u muuqanaysaa in codka u badan uu heli karo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo sida ay qabaanba siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo haddaba iska wareejiyey istiqaalada doorashada iyo in aan cid farmaajaan ahayn aan la dooran doonin. sidoo kale farmaajo meelaha taageerada uu ka heliyay waxaa ka mid ah 4 dowladood oo waaweyn kuwaas oo si cad u taageersan dib u soo noqoshada farmaajo ee kursiga villa Soomaaliya. dowladaha taageersan farmaajo ayaa kala ah Turkiga, Ruushka iyo Qatar iyo sidoo kale dalka Itoobiya kuwaasoo doonaya in mar kale farmaajo ku soo laabto masraxa looga arrimiyo dowladnimada Soomaaliya. Ruushka, Turkiga iyo Qatar goor hore ayay iyagu cadeeyeen mowqifkooda ku aadan soo laabashada farmaajo balse Itoobiya ayaa gadaal kaga soo birtay in farmaajo ay taageeraan si mar kale u soo laabto maadaama shaday sane ay ugu dambeeyey isfaham siyaasadeed weyn uu ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya taasi oo keentay in Abiy Axmed uu si cad u sheego farmaajo inuu isagu taageerayo si mar kale sidiisa oo kale lagu doorto hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. taageeradan uu helayo farmaajo iyo sidoo kale garabka iyo gaashaan ku helay maamulgoboleedyada Soomaaliya waxay mar kale muujinaysaa inaan lahayn beddelkiisa iyo hogaamiye ka wanaagsan madaxweyne farmaajo ee isaga beddeli kara. wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliyana waxay muujinaysaa in doorashada si darle ku socoto waqtigii loo aseeyeynay karsta wax ka yar 12 maalin isla markaana hadda ay muuqanayso dadaalo ku aadan la boosiyo doorashada si loo soo doorto hogaamiyaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo. gudaan saaxiibyaal wanageynta wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.